marka hore waxaan aad u salaamayaa bulshadii dadkii waayeelka ah uqaashi madax dhaqameedkii wasiiradii ee kuwa gobolka ka maamula sida ay uga qayb qaateen yaan daminta wixii shalay toole falalkii foolxumada ahaa ee ka dhacay magaalada waxaan u leenahay oo ugu baaqaynaa dadka yaani had iyo jeer markay mudaharaadayaan oo mudaharaad la qaadayo in mudaharaad salmi ah oo dareenkooda ay ku muujinayaan oo dareenkooda ay ku cabirayaan si yaani loo ogaado iyaguna waxay tabanayaan waxna looga qabto inaani waxba yeelin magacaygu waa Ibrahim Suleyman Cali kamid ah arday jaamacadda runtii shalay wixii magaalada ka dhacay waxa ay wax runtii aad u foolxun oo dadku ay aad ugu xumaadeen ee runtii maaha waxa lagu tala galay ama wax la abaabulay laakiin waxaan dhalinyaro runtii si khaldan oo runtii aan fiicnayn ee loo markay war aan saxayn lagu sheegay een xaqiiqatan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Burco shalayto waxay ila muuqataa inay ahayd aan wax aan munaasib ahayn isla markaana amniga iyo istiqraarka iyo wada noolaanshaha gobolka wax u dhimaysa aan waxa aanan ahay ila tahay inaanay waxaas mar dambe soo noqonin waayo waxa asalkii waxa weeye deganaanshaha iyo amniga iyo istiqraarka uu dadku haysto ayaa wax walba asalka ah wax gacan hal la siiyo dawladda iyo een booliska ammaanka inta gacan hal la siiyo falkii shalay toolka ka dhacay horta magaalada Burco aad iyo aad baan uga xunahay because maanaan doonaynin xilligan iminka la joogo inaynu halkaa marayno waxaanu doonaynay meel ka ilbaxnimo roon inaynu maraynaa banaanbaxyadii waxa aad iyo aad looga xishoodo aad iyo aad u foolxun bay ahaayeen gobolka tagdheer waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u fara badan haddii aanu nahay haweenka anagu raalli kama nihin dad silix kasta soo maray baanu nahay ciyaalkan yaryar ee ardaydiina waa shini oo shinida lama kiciyo waxaanu leenahay rayga ayaga ku dhiibanaynaa dhibaatada intaa la eg dadkii ka dambeeyey ee shinida magaalada ku kiciyey ee nabadgelya diidka ah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato marka hore aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay Soomaaliland waxaan ku faantaa horumar iyo doqmurqaadiyad iyo deganaansho waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta reer Burco ee ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa inay maxaanku raahdaa fidnada iyo qaraangalka aanay u hoggaansamin barnaamijyada shalay ka dhacay Burco waxaan oran karaa wax foolxun buu ahaa waxaanu raali ka nahay mu ahayn nabadgelyada radii ka dhacday shalayto halka kan nabadgelyada innaga ku noolay iyadoo inagu ma noola bacdanaba inagu aynu ku noolahay waa inaynu ilaalino taasi shalay toole waxa dariiq aad u xunbu ahaa waxa nabadgelyada khalka gelinayaa baa gobolka khalka gelinayaa baa waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan Burco in arrinka ay ka ilbaxaan ay ka waantoobaan dhagax ay tuurayaan waxa ay qabyaalada waxa ay ka sheekeen in iska daayaan kulay mowqifka aan u ka qabilsanay waxaan leeyahay dad walaalun bay ahaayeen dadka shalay toole istilay marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala laga cabsado waa taa xuseen faarax oo ah shaqaalaha ka arintaas la ta dhacday aad iyo aad bay u foolxumayd waanaanu cabareynaa ciyaalka iyo waxaanu waxaan leenahay nabadgelyada inoo ilaaliya nabadgelyada naas lugule waxaanu aad u bogaadinaynaa in odayaasha iyo dadka iyo dhaqanka iyo cid walibana ay caruuraha gacan